شوي بشوي حولي وحقبت يهر مربع لو هيا ياهو إلي كيدي توسدا حدا حدا لغو دحيه هوي هوي بلشوي بلشوي حولي وحقبت يهر مربع لو هيا ياهو إلي كيدي توسدا حدا حدا لغو دحيه nabadii dhageystayaal dhamaantiin ku soo dhawaada barnaamijka maamul wanaag oo toddobaadkii laba jeer aanu idin ka soo baahinay radio Hargeysa ay biyo qabiin ka tawal dafo lama hadal haye ay biyo qabiin ka tawal dafo lama hadal haye hawla hadan dowladdu waa hab dhis dhammaystiran kana kooban unugyo habaysan oo is-xukuma is-ilaaliya isla markaana is-xadeeya oo dabra dhammaan habdhaqanka bulsho meel ku wada nool una yeela bulshadaasi calaamad sooc u ah oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee la dariska ah ama si dunida kula nool waxaa calaamadahaasi ka mid ah calanka dalka iyo astaamaha kale ee waddanka baadisooca u ah dowladdi waa dad leh dal cayiman oo uu ka jiro maamul ku dhisan sharci lehna awood sharciga lagu fuliyo dowladnimada amase dowladdi waa mas-uuliyad wadareed ka samaysan iskaashi bulsho oo ku salaysan maamul maarayn iyo kala dambeyn sharci oo bulshadaasi isla fahantay inay ku wada noolaato horumarna ku gaadho casrigan aynu joogno dowladnimada noloshu waa u lafdhabar waa lagu soo hirtaa waana lagu kala badbaadaa waa mid wakhti maal iyo muruqba la geliyo si sareedo badhaale iyo barwaaqo ay ummaddaasi u gaadho sida laguda ogsoon yahay bulsho marka ay meel ku wada nooshahay baahiyaheedu waa ay fara badan yihiin baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha lagama maarmaanka u ah noloshiisa iyo horumarkiisa waxaa ka mid ah inuu helo adeegyada caafimaadka waxbarashada cadaaladda distoor biyo nabadgelyo degganaansho iyo dhaqaale iyo wixii la halmaala kuwaas oo aasaas u ah horumar laga gaadho nolosha su-aashu waxa ay tahay qof wal oo bulshada ka mid ihi ma qabsan karaa ama ma samaysan karaa dhammaan aasaasiyaadka nolosha halcelintu waa maya sidaa daraaddeed dowladnimadu waa lagama maarmaan sida la wada ogsoon yahay waxaa bulsho u keeni kara adeeggaasi waa dowlad sidaa darteed dowladnimadu waxa ay ka samaysantaa baahi bulsho aynu haatan dhegaystayaal eegno qaab dhismeedka dowladnimada qaab dhismeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex rukun amase waaxood oo waaweyn waax kastaa waxa ay qabataa shaqo u gaar ah waax kastaa waxa ay ka madax bannaantahay waaxda kale walow xidhiir wada shaqayneed uu ka dhexeeyo tusaale haddaynu soo qaadanno waaxda fulinta waa waaxda fulisa howlaha dowladda waa waaxda qaabilsan inay daboosho qabatana howlaha ay bulshadu rabto laanta fulinta waxaa hormood u ah madaxweyne madaxweyne ku-xigeen halka dalalka qaar ay dhacdo in uu waaxda fulinta ay hormood u noqdaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla markaana ay wasiirada agaasimayaasha barasaabada iyo maayaradu ay u yihiin celceliyayaal waaxda sharci dejintu waa waaxda qaabilsan dejinta iyo samaynta sharciga iyo qawaaniinta dowladda lagu hagayo soomaalilan ahaanna waaxdani waxay u qaybsantaa laba gole golaha guurtida iyo golaha wakiilada isku darka labadan gole ayaa laysku yidhaahdaa baarlamaan waaxda garsoorku waa waaxda qaabilsan arrimaha garsoorka cadaaladda sinaanta iyo ilaalinta sharciga saddexda waaxood marka ay si wacan u gutaan waajibaadkooda fahmaanna mas-uuliyadda saaran isla markaana ka shaqeeyaan sharciga iyo wixii bulshadu isla garatay ee ay ku heshiisay waxaa suuragal ah in la helo dowlad wanaagsan oo adeeg habboon u qabata bulshada aynu eegna dhegaystayaal iminkana hab xukunka dowladnimada dowladaha adduunku badankooda laba nidaam oo dowladeed ayuunbay ku shaqeeyaan nidaamka uu madaxweynuhu dowladda xukumo iyo nidaamka ra-iisul wasaaruhu dowladda xukumo nidaamka ra-iisul wasaaruhu xukumo awoodda dowladnimo waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxaa xusid mudan in wasiiradu awood badan ay ku leeyihiin oo haddii ay wasiiro badani is-casilaan ra-iisul wasaarahaasi xilka ma sii hayn karo sidoo kale dowladda madaxweynuhu xukumo oo ah nidaamka somalilan qaadatay madaxweynaha ayaa leh awoodda howlsocodsiinta guud ee dalka waxaanu madaxweynuhu wasiirada u eegmadaa howlgallada qaran ee uu rabo in ay hirgeliyaan
wasiiradu waa shaqaale farsamo yaqaan ah oo madaxweynuhu dirsaday. Haddaba dhageystayaal, komishanka maamul wanaagga Somaliland ayaa kulan wacyigelin ah ku qabtay magaalada Buurama. Kulankaasi waxa uu ku saabsanaa ku wacyigelinta hannaanka cabashooyinka iyo suulinta aafada musuqmaasuqa. Waxaa kulankaasi ka qayb galay 30 ka mid ah howlwadeennada xafiisyada barasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Buurama, iyo xubno ka mid ah isuduwayaasha xarumaha dowladda ee gobolka Awdal. Nafiisa Aadan Cali oo ah agaasimaha waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa ee komishanka maamul wanaagga oo halkaa ka hadashay ayaa tilmaan ka bixisay mudnaanta uu tababarkani leeyahay. Sidaa ka muuqata boodhka waxaa weeyaan muxuu ahaa uu ka hadlayaa aafada musuqa ayuu daaran yahay. Musuq markaynu ka hadlayno kolay inagu waxaynu nahay ummad muslima boqolkiiba boqol keliya waxa laynaga rabaa un inaynu damxay haytay diinteennu waxayna faraysay ee wixii xunna inaga reebtay wixii wanaagsanaana ina fartay inaynu isku baraarujinno. Doorka komishanku dee uga dan leeyahayna ay tahay un sidii ummadda loo sixi lahaa hannaankii toosnayd nin walbana mas-uuliyaddiisii iyo wixii maxay haytay uu sidii ugu habboonayd si uu u fuliyo. Marka qaybta cabashada kolley waxaanu bal hannaankaanu marno anagu ma nihin maxkamad, laakiin inaan wax yar ka bayaamino maxaanu sharci u leenahay, maxaanu qaabkeennu u marnaa intaas. Marka adu waa qayb cabashada oo iyadu noogu jirtaa. Marka waxaa maadaama aynu xaggii hore taymku inooga dhacay waxaanaanoon hadalka badinay kolley waxaa habboon qof kasta oo mas-uula inay maxay tahay dhinac uga soo wada jeegsado aafada musuqa si aynu maxay tahay tallaabo kasta oo qofka insaanku uu qaadayana uu dee alla ugaga boqo. Tallaabadani ma mid ilaahay raali gelinaysa ma tahay la eego. Marka waa isku baraarujin kolley inagu waa wasaan hore u sheego dee ummad muslima aynu nahay inaynu isku baraarujinno musuqa iyo aafada uu dhaqanka muxuu ahaa bulshada iyo dhaqaalaha ayaa uu leeyahay inaynu isku baraarujinno si aynu uga fogaano, maadaama waxaan yaree resooska yaraynu haysano baahida iyo resooskii kala badan yihiin aynu uga faa'iidaysano waxa yaraynu haysanaa aynu sidii ugu habboonadeenu u maamulano maxay haytooyeen una noqdo waddankeennu waddan horumara kana fayo dhammaan noocyada musuq. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka magaalada Buurama Yaasiin Diheeye Oomane oo sheegay saameynta taban ee musuqmaasuqu uu yeelan karo. Waxa kale oo ku dheeraaday dhibaatada laga dhexli karo musuqmaasuqa haddii ay tahay mid adduun iyo mid aakhiraba. Somaliland marka la yidhaha inta lacagta la musuqmaasuqa waxaa ka badan Somaliland musuqmaasuqa ugu badan waa human resource. Weliba dowladda marka la yidhaha dadka u shaqeeya haddii la yidhaahdo gostiga ama maxaa la yidhaha caagle laba cidda dad badanoo shaqada laga yaabo in maalinta mishaharku la arko kuwo kale oo saacadaha shaqada ee qofku markuu xafiiska soo galo hadduu xafiiska markuu soo galo dadka qaar waxaa laga yaabaa in maqnaashuhu tahay xafiiska markuu soo galo ee uu baxayo. Haddii aan wax dan ummadeed aan u qaban maanta haba fadhiya saacadihii waxay ka mid tahay maxay musuqmaasuqa. Dhibaatada kale ugu badan waxa weeyaan gaadiidka dowladda. Gaadiidka dowladdu waad aragtay qof private markuu gaari soo iibsado ama shirkad private gaariga leedahay iyo gaariga dowladdu sanad in maalin baa la soo wada iibiyey. Haddana maalinta dambe maxaad arkaysaa labadii gaari oo isku dhaweyn, iyadna waa nooc ka mid a corruptionka. Ta ugu weyni waxa weeyaan systemka la dagaalanka corruptionka. Marka la eego dadyowga ugu horreeyey waxaa ka mid a maamuladii islaamiga ahaa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam aha ugu horreeyo iyo kii uu tababaray waxay ahayd system ay ku soo dhaqmayeen oo marka laga soo sheekeynayo waxaad arkaysaa hadday timeka tahay hadday hantida ummadda tahay sidii loo ilaalinayay. Marka waxaan ku macnaha dadka ku wacyigelinayaa inta ugu weyn waxa weeye musuqmaasuqa ka lacagta iyo ka timeka iyo ka intentionka qofka oo markaad xafiiska timaado waa inaad wax qabataa oo markaad duurka ka ruwaxdo waa inaad garanayso maxaad qabatay maanta. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbro oo halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay in aanu musuqu keliya ku koobnayn lacag la lunsado ee haddii waqtiga la dayaco uu noqonayo musuq. Barnaamijka gebigu soo intu ku saabsan yahay waar sidaynu hagaajisnaa weeye
hagaagii waxa ka koowaa dehabsankan qofka hadduu isaga maqan yahay maxaa uu hagaagii waa uu maqan yahay la dagaalanka musuqo suugaasmu sheegay ma haan in la dagaalamayno xisaabiya lacag xadii lacag yar baa la xadiyo jun yar baa la goostiyo musuqaas intaasun ma aha 1915kii ayuu in Cabdulla Xasan ka gabiyay uu lahaa musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii waa cudur nagu abuuran ba mu ahayn lacag la xaq marka la kala musuq maasuq ma jirine meeray sigan kale wixii la isku ogaado marmarideeda ayuu soo ka hadlayay marka waxaan kula talinayaa war musuq maasuq ma haan kaal lacagta la deeyay xafiiskaaga warqad yar oo islaama mariso warqad yar hoosto mid ka dhigto waxa soo dhima wado maamulxumo musuq maasuq galiyaan waxa musuq maasuq galiya laba qof oo midna ka soo kale yahay midna ka habsan ka yahay haddaad sinto hadaa waxa uu kale yahay waxba dheerada siin laakiin haddaad sinta lafteeda ayaa dad maamulxumo galiya soo musuq maasuq galiya mid wax qabad leh oo initiative leh oo creativity leh oo shaqadiisa ka muuqda iyo midan ka soo daahirinba ayaa mushaharkii soo wada doonaya waana wada siinaysaa dibaa maamul xumo waxaad moodaa berigii hore wada iska yar dhibaataysnayn maamulku inamu toosnayn dadka markaa allahu naxariisayn cagaal wuxuu oran jiray iska daaya dunyadii waxaan hagaynay dadka inuu dhisayna horta dadka maskaxdiisa aan dhisno annagoo dowladda hoose joogna 1990kii ayuu halkaasaa lagu baxayaa ogba dagaal ka dhacay lacag keena kaasaanu burunba waxaan wadooyin baan doonaynaa ku dhisno wuxuu wadada way ka duminayaa haddana maskaxdooda kuma dhisin maxaad dhisi guriga dhisno kan baa duminaya horta isaga dhisi markaasaad wax dhisan kartaa waxa weeye intiin hormoodka ee shaqaalaha dadka u hii marka idinku asadan iska ilaalisaan cadaaladda shaqaalaha oo ilaalisaan dadka idin imanaya waxqabadkooda sintaan markaasaa inta kalena ay toosiisa intaa kadib waxaa dood wadaag yeeshay shaqaalaha kulankaasi ka qayb galay iyo mas-uuliyiin ka tirsan komishanka maamul wanaagga Somaliland. Su'aasha koowaad ee aan qabo waxaan toos u weydiinayaa hay'adda musuqmaasuqa ee hay'adda dagaalka musuqmaasuqa oo ah oo oranaysa gungaadka sharciyada ee ku saabsan marka la helo mas-uul sameeyay musuq oo aynaan weli sidaad sheegteen aynaan lahayn go'aankeeda finalka ee ama xeebaha inta ama maxkamadda oo mar iyo laba aanan dhicin oo qaranka iyo dalkaba horor uga dhacday sida uu caafimaad tibaaxay fulinteedaas maxaa qorshe idinka maadaama aan oran karno muddo aad waaya aragnimada aad wax ku xog ku dhegoodisaan aad leedahay go'aanka u dambeeya ama xukun ha noqoto ama tusaale ha noqotee maxaa idinka qorsha fasalka hadii maanta la eego commissionku ku hawlgalo waxa laga yaabaa institution hay'ad dawladeed institutionnadu waxa ma baxdo hal quarter ayaa ugu jira waana meeshii la doonayo inay dhammaan hay'adaha ka soo talo bixiso maamulka ay u dhisto hal talaabo oo hadaad xataa aad samee istiraaho qorshe iyo lacag bilow maanta marka aan ku midow aan madaxda qaranka ku maqan iyo qaabkii meeshan loo dhamaystiray lacagay tahay xaggeeda shuruucdii oo iminka aqo kale marka aanu kiis ka dambiyo helno dee maxkamadu hukumadu raxeetay iyo ku meesha broseskii aan hore idin ku sheegay hayay qaadanaysaaye ahaa inaanu wixii financiyaaliya la qabidkii marino wixii kalena ama hay-adihii sharciga ee xeelilaanta ugu gudbo iyo marka annaga isagu uga gudbto iyo dee madaxweynaha uu aad ugu xidhan hor dee ugu gudbnaana report kasta commission wixii meesha uga soo baxa siday tahay hadday maamulnimo tahay iyo hadday tahay nidaam doonaya in la socdo waanu gudbinaa commission kale ugu gudbi marka taasiyadu waa taa tan shaqaalaha lagu tayeynayo kolley wada shaqaynta ugu waa loo leenahay hay-adda shaqaalaha in greenkoodii la daruuco madaxda iyadu had iyo jeer aada lagu bulayo wada shaqaalahani dadka qaar baa waxay mushahar u qaataan dayacyada maxay haytayeen aada u yartay waa dee aana sinay weliba special dadka dowladaha hoose oo kale leeyay ma qorba kama aha shaqaalihii dowladda barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday raadiyo Hargeysa iyo komishanka maamul wanaagga Somaliland. Dibintaynu hawada ugu kulmi doono waa Yuusuf Maxamed oo idin leh
أمانة الله يا اسم قلدن بوحي الصالة هوي هوي بلشوي بلشوي هاولي وحقبت يهور مربا لو هيا ياهو إلي كيدي توسدا حدا حدا لغو دحيه هوي هوي بلشوي بلشوي هاولي وحقبت يهور مربا لو هيا ياهو إلي كيدي توسدا حدا حدا لغو دحيه.